waxa jirtay in khilaafyada u dhaxay jireen bulshooyinka xoolo dhaqatada ah ee Soomaalida iyo Oromada ee Jaarka waxana caqabadihii u dhaxayn jiray laga gaaray xal taasi oo la kala galay heshiis lagu soo afmeeray khilaafyadii ka jiray xuduudaha waxana jabiyay heshiisadaasi Oromada oo bilaabay dhawaan dhul ballaar si mal awal ah oo ay rabeen inay ku qabsadaan dhulka Soomaalida waxana si cad uga dambeeyay arinta dhul ballaarsiga maamulka Oromada maleeshiyadooda iyo booliskooda oo uu horkacayo Jawhar Maxamed hadaba kadib markii ay ku fashilmeen qorshahoodii iyo hamigoodii dhulbalaarsiga ahaa ayaa waxay bilaabeen in weerarro kadis ah isla ma filaan ugu soo qaadaan dadka degan goobaha xuduudaha ee Soomaalida ah oo si nabadgelyo ah u degan waxaan arinta cadeyn u ah wasiirka warfaafinta dawladda deegaanka Oromada Adiso Araga hoggaanka nabadgelyada degmada ma ayso ee Oromiya iyo shacabka ma ayso waxayna sheegeen hadalla been abuur ah oo ay ku sheegayaan in iyaga lagu soo duulay balse ay cadahay in ay iyagu wadaan duulaan dhulbalaarsi ah iyo in ay dawladda federaalka duumiyaan lolli mooyaale caamu ki tumame lolli miyeso magala miyeso ummata nagara tumame lolli hararge baha aanale kachan aktani bursu mirati ba namajuru mooyaale dad nabada ayaa dagaal lagu qaaday ma aysan sidoo kale iyo waliba jinacsan iyo gursum mana aha khilaafkani mid ku saabsan xuduudaha waxaadna moodaa inuu ujeedo gaar ah wato weyn cadahay dagaalkana waxa ka qayb qaadanaya ciidanka liyu booliska iyo ciidamada Soomaaliya ee Muqdisho oo kuwaas oo la xaqiijiyay dadka ku dhaqan xuduudaha ee ay leenayaan liyu booliska iyo waliba ciidamada wadanka shisheeye ka yimid inaan dadkayaga ka badbaadino ayaan diyaar u nahay wayna sii socon doontaa shacabkayagu inuu nabad ku baxo nabadna ku soo dheelmado dawladda Oromiya awooddeedii way leedahay wayna u diyaar garoobaysaa mishawarana guddaafi makiina saynti walin liyu hayri dhate wajin qabne hada koor ayaan qabarnay gaari liyu boolis leeyahay oo hub waaweyn saaran yahay isla markaana aanu dhiibnay dawladda dhexe ase ay u arkaan in shacabkanaga ay ciidanka liyu boolis ku leenayaan kadib intii labada dawlad deegan ay heshiiska kala saxeexdeen shacabka iyagu wuu isdhagtay iyaguna hawshooda halkii ay ka sii wadeen waxayna rabeen inaysan aftidii hore hirgelin hafaridii nuu waldangays Soomaalida xad ma wadaagno aan farta ayaan xad leenahay Soomaalidu inta yiraahdaan xadka anaga leh ayay dul daaqsimeedka naga caydhiyaan waagii hore xoolaha iyagu way wada daaqi jireen sidaas ay tahay dagaalku mar iyo laba ayuu ahaa sanadkiiba haddase toddobaadkiiba laba jeer ayuu dhacaa balse xaqiiqdu waxay tahay sidan ay sheegayaan dadka reer Maayse iyo qaar ka mid ah odayaashii goobihii ay weerareen oo si cad uga sheekeynaya weerarada axmaqnimada ah ee Oromadu soo qaaday iyo sababaha ka dambeeya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigoo jooga magaalada Maayse oo ah Soomaalidii magaalada Maayse ku noolayd ee Oromadu ku qaaday xasuuqa inay xasuuqdo waxay ka gubtay 15 guri 216 gurina way ku bililqaysata hadda magaalada Maayse ya Oromiya markii la yiri doorashadii bay heshay 1997 ka bilow ila saacadda Soomaalidu ku noolayd way xasuuqdaasay u baabisay rabta tukanada ay bililqaysata marka waxa ka masuul dadka oo dabada ka wada buriyo way iyo Jawhar hadalkiisa maqasho taa oo ninka hoggaanka nabadgelyada ahaan jiray degmada Maayso ee la yiraahdo Muuseyna ee imiga laga dhigay bilad baa lagu siiyay Soomaali buu talaabo ku qaato weerar ku qaato idha la yiraahdo ee bordodda looga dhigay gudoomiyaha iyaga ka kow ah waxa kamida rag guddi oo dhisan oo odayaal ka tirsan iyaga kamida ee maleeshta Oromada iyo fadnooga iyo booliska iyo hoggaanka nabadgelyada isku wada geey Soomaalida guriyeega iyagoo daba joogo rasaasta ku aaya iyay guriga kuba yiraahdeen abalaha manjo la yiraah ee ku soo xiga Maayso waxay xad ku leeyeen dugsiga hoose dhexe ee magaalada dhagta sare kaga yaal iyay xad ku leeyeen xaggan kale dixda intii la gaaray qabalaha Soomaadaayi waxay xuduud ku leeyeen mooteerkii haylisilaas dhisay ee magaalada ku yaala bartankeega dhanka koonaha kaga yaal halka ciidamada looga dhigay xerada ciidamada dawladda federaalka laga dhigay ee laga dhisay halkaa bay xad ku leeyihiin halkaa iyo taaga Soomaadaaya liira gadhkiisa laamiga ka gaaro ya waa xuduudda Soomaalida halkan iyo digada kale laamiga halkaa ka gaarana faayo la yiraah taag waa manjo halkaa baan xuduud ka yahay afar waxay xuduud kale yihiin waa Hawaas korkii oo dhanka sare la yiraah Gumbi deegaanka Soomaalida maadaama odayaasha aan nahay Oromo
markii ay ku fashilantay dawladnimadeedii dadnimadeed ay ku fashilantay ayay xasuuq bilowday gobolka ma taqaanaa faafan afkooga odayaasha annaga ku hadlayno xogogaal u ah doorashadii hore waxaa haddii la yidhaah keenay ninka junaydi la yidhaah junaydi maanta halkuu joogaa waa onaag maraykanku joogaa ninkaasi doorashadii uu keenay oon xalaal ahayn ayay goga ku fashilmeen hadda ayay weerar bilaabeen annagu deegaanka soomaalida haddii aan nahay heshiiskii waaga dhoweyd ee labada madaxweyne ee labada madaxweyne madaxweyneha iyagu heshiiska uu noo keenay waan liqnay waan qaadanay laakiin iyagu waxaa maamula jawhar maxamed iyo junaydi oo maraykanka jooga waa kii markii horenay dhayal si onaagnimo ku qaaday dhulka doorashada marka waxa weeye kolkii aan qaadanay heshiiskii labada madaxweyne een hubkii dhignay een seexannay intayna sireen ayay aqala gubeen haddii aa la yidhaah ay dad laayeen ay haddii aa la yidhaah caruur la dhaceen xabad waxa weeye lix gobol liibaanka bilow daawe ereer afdheer faafan shiniile intaasi soo weerareen lixdaa gobol degmooyinka ay soo weerareena gaar ahaan gobolka koonfurta jigeen gobolka faafan waxa weeye anugu aanu afkii ku hadlaya degmada koonfurta jigjiga waxay soo weerareen kaalmaale cambaro haddii aa la yidhaahdo dhagax biyaale dhagax galaalka karaare intaasi soo weerareen waxaa ku xigay markaa gobolka faafan oo ah degmada tulli guuleed ulaula maasha meesha la yidhaahdo jafi baadi jafi hadeele gololsha daarimi jafi tamaan intaasay weerareen intaba ay dadka ku xasuuqayaan ay ku laynayaan annagu waxaan ognahay in ujeeddada keliyaha ay oromo leedahay ay tahay in ay hesho meel ay xuduudo kala yeelato dalalka dibadda sidaa awgeed maadaama ay degmadan jigjiga a qaybtan gobolkan faafan uu ugu dhow yahay xagga xuduudaha ma garanaysaa dalka lala leeyahay qaybtan somalilan in ay riixaan oo inta dhibaatooyinka intay hore u riixaan si ay u helaan meel xad a oo ay wax ka soo farsamaystaan awgeed inay leeyihiin sheekadaas oo ah sheekadan mucaaridka ah ee dibadda ka socota oo ay tahay kuwii oo leftii burburtay oo iyagu si dagaalkii hubaysnaa unbaa isbedelay mooyaane siday u dhannaayeen ay ku dhex jiraan maanta oromiya ay ku jiraan dhammaantood oo halkaa dhexdeeda iminka ay noqdeen kuwo ka halgama oo bulshada iyo dhibaatooyinka inay bulshooyinka dhibaatooyin ka dhex abuuraan si iyaguna ay ugu dhex qarsoonaadaan ay dadka ma garanaysaa dee falalkii nabadiidku inuu ay ku dhex jiraanna waxaa ku caddaynaysa dagaalada ay ku hayaan ay ka dhex abuurayaan qoomiyadaha intaa qoomiyadooda xuduud la leeyihiin goob aan layskaga dhicin iyadoo ma jirto waa la wada ogyahay dowladda federaalku way ogtahay waxaasoo dhibaatooyinahee dhacayna qolka aad u fiirsato waa sistamkii uu samayn jiray nabadiidku iyay wadaan waxaan aaminsannahay in dhibaatada ay maanta wadaan xukuumadda oromiya maamulkeediiyo xisbigeediiyo waxoogoo dhan oo iswada huwan dadka masaakiinta ee soomaaliyeed ee soomaalida etoobiya iska degan oo nabad jecel oo aan cidna inuu dhibaateeyo rabin oo sidii markii codbixintii iyo nidaamkii u dhaceen haddana nabad iskaga noolaa in nabadgelye inay ku noolaadaan dadku horumarka iyo wanaaggaa ay maanta dowladda federaalka etoobiya u jaanqaaday in ay arrintaa ka arqaladeeyaan darteed inay isu ma garanaysaa ay isugu abaabuleen dhibaatooyin badan ay abuureen ciidamo badan oo ma garanaysaa fadno iyo maleeshiya iyo waxyaabo badan intay abuureen in habeen iyo maalin aad loogu laayo dadka sidaa haddaan ka soo qaadnay baabili oo kale koloon gobolka faafanada eegno gursum oo kale jigjigada koonfurta jigjiga oo kale tulli guuleed oo kale dhibaatooyinka ay ka wadaan waxaa ka mid a sida hariire maxaan ku yidhahdaa jafi baadi jafi golosha maxaan ku yidhaha derbiga ulaa ule ordooyinka cambarada labaad kaalmaale ya meelo fara badan oo nuuca ay ka mid yihiin dagaalada ay ku qaadeen kii oo dadka masaakiintii beerahoodii xagaafanayaan ay iska joogaan ugu dambe dagaal gaarahoo aad u xooggan ay ku qaadeen masaakiintii beeralayda ahaa ee deegaankaa deganayd oy barakiciyeen oo iyagoo iswada wato maleeshiyadooda iyo fadnoogooga iyo mas-uuliyiintoodii oo dhan ay howlgalka ay sameeyeen dad fara badanna ay ku dhinteen dad fara badanna ay ku barakaceen waxaad ogsoon tihiin dadkaa masaakiinta ahee sii heshiiskiibaa nin waliba uu ku seexday ku miyi jooga ku magaalo jooga
cid waliba ay ku seexatay. Waad ogtihiin dadkii masaakiinta ahaayee ka ganacsanayay awaday iyo dhulkaasoo imise 30 sanadood, 20 sanadood, 15 sanadood oo wala guur iyo dhisma iyo hantiba samaystay oo nagi ilaa imika dhibaatooyinka gaadhay. maanta cidna dal iyo dibad kama qarsoonaa. dhibaatada halka ka abuurantay dadna masaakiin oo shaqaysanaya oo dibtooda xamaalanaya oo halka lagu gowrgowraco oo xataa aan xabad loo quurin iyada oo qaarkood laga soo saaray xarumaha booliska iyagoo ammaan moodayo nabadgelyo ahaan ugu galay xarumihii booliska ee dowladdu macnaha xarumihii ammaan weeyaan islaayeen ee booliska oromiya taasoo dadkii ay macal booliskii meesha joogay ay toos gacanta uga geliyeen dadkii masaakiinta ahaa si loo gowraco oonay waxba haba yaraatee nabadgelyadii ka qaban ama ciddii magan galshay aanay badbaadinin. waxaan leenahay oromiya ujeeddada u socota maanta waxaan aaminsannahay walaa madaxweyne oromiya walaa ku kale walaa ku hoose walaa ku degmo dhammaan say u dhan yihiin waxa laga maamulaa wax maamulaa ee hawada jawhar baa maamula dhammaantood fikirkoogu waxa weeyaan dalbalaarsi waxaanay doonayaan oo xaqiiqa ah in ay dekedda zaylacna xataa waxaan ognahay qorshayooga ay ku jiraan iyo fikirka ka soo baxaya dhinacooga in ay dekeddaas zaylac furan doonaan in ay intan yaree ku dhex jirta weliba dagaalka siiba miminka gobolka faafaneed awoodda loo sii saaray beryahan lagu wadaayo waxa weeye in xadka la qabsado ilaa xadka ay fidsadaan dowladda itoobiya gembiyaan iyagoo ay noqdaan dowlad jirto oo xadka ka samaysataa maxaan ku dhahday zaylac qodobka kale waxaan leeyahay horta waxaan iminka ay ku hadlaysa oroma ay leedahay ciidma new boolis iyo maxay iyo kana isweeraray iyo kana ay weeraray ay leedahay ama dad kale oo soomaaliya horta soomaaliya iyadaaba ay taal weydayo halkeedii u mashquulsan ta kale dagaalada socda ee la sheegayay ay ku mitelayaan inay ciidan new boolis iyo howlo ka galayaan wax been aweeyaan waxaan xaqiijinaynaa annagu gaar ahaan markaan noqono qaybtan degmada tuuli guuleed waxa weeyaan iyo degmadan koonfurta jigjiga iyo gursum iyo baabili dhammaan markaad eegto dadka islaynaya isku dhacaya haystaa waa dadkii shacabka haya dhulka deganaa horta inta badan ee dhinacan soomaalida macnaha marka laga eego waxaana jira laba qof oo walaalo ahoo mid xaggaa jira midna xaggan jooga xataa ilaa xad halkaasaa jirta holka ay ku soo weeraran maleeshii iyo fadna iyo iyagu ay keeneen sababteeda ayay ku qarinayaan liyuul boolis baana weeraray laakiin wax liyuul boolis oo weeraraya ima jiro waxay og yihiin oo xitaa ciidanka federaalka ay dadkii shacabka ahaa darada ugu dambeysay ku laayeen kaalmaale iyo nawaaxigeeda dadkii shacabka ahaa dowladda federaalku iyagoo dadkii shacabka ahaa jooga oo dul ooyeyo oo xaasaskoodii ay dul taagan yihiin ayay u yimaadeen taasina waxaba yaraatee wax ay ka jira oo iyagu ayna taa ay ka leeyihin boolis waxay ka leeyihiin waxba kama jiraan marka annagu waxaan leenahay waxay ka xun yihiin nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka ka socda maanta dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo dhammaan guud ahaan ay dowladda federaalku geedisocodka ay ku baaqday ee in horumar la sameeyo ah taas iyaga oo ka xun doonayana in dhaqaalaha etoobiya burburo doonayana inay dhaqaalaha heer deegaanka soomaalida etoobiya burburo oo nabadgelyo darray ammaan darray inay ka abuuraan taas awgeed bay waxan oo dhan u samaynayaan qodobka saddexaad waxa weeye xasuuqii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowladda maxaanku yidhahdaa meesha degmadan awaday dadkii shacabka ahaa reerka ahaa xaggaa lagu xasuuqay oo dhannaa 36 xubnood iyo dhaawac fara badan oo isnaguna jira awgeed iyada oo qof firxay mooyaane wax haba yaraatee naf ay kaga tegeen aanu jirin waxa dhibaatadii halkaa ka dhacday dhammaanteed wax ahaya ciidamada federaalka 300 oo qofna iyaga ayaa ka soo badbaadiyey oo wakhtiga ugu go'doonsanaa in ay dib u gurgowracaan 300 qofna intii 36 qof ee meydka ahaana dowladda federaalku sidii ay u duubeen iyaga iyo militarigii iyo dowladda federaalku iyadoo militari iyo dowladii macnaha dowladni qaybti kale dowliga aba leh cajeladihii ay ka duubeen oo rasmi abay gacanta ku hayaan 300 kalena iyagaas oo ammaangeliyo maanta dowlad deegaanka soomaalida etoobiya usoo gacan geliyey halkan waxaan kaga hadlayaa waxa weeye dagaalkii ay nagu soo qaaday maamulka oromiya ee degmada mooyaale iyo degmada gobolka daawo ee degmadiisa mooyaale iyo degmadiisa kale ee huudad qabalooyinkee ka hoos imaada ilaa iyo 11 qabale ayay markaan dagaal ku soo qaadeen dagaalkaasoo ahaa dagaal lama filaana oo ummadanadii aan dagaalba ka warqabin oo ummaddii ay la socotay heshiiskii labadii deegaan maadaama ay heshiis galeen oo in colaadda la joojiyo oo dhulka si nabadgelya ah meelihii muranka ka jira o dhan in lagu kala baxa ay markaan labadii maamul ay iclaamiyeen haddii ka hor dadkanagii oo baraadla oon waxba la soconin
بی تاریخ کودی بیش از دهیو تمرد لبکونی سگال کی ساعت مرکه تهی آفرتی هبی نیمو یه نجوای رنده کم تولدی لیرادو چاموک و عرف که مقال دیمو یالا و دگال علوس بیسارن و مامو الکورومیا عدی ملیشیا دودی یو عرما بتنا دودی یو عیدی کلو ایسوت تبابریان و فربدن بریانه نگه بکلام سعی نده سوت تبابری و مامو الکودی سوت تبابری و وجود دی کدام بس عایت های اول که گانته لغو دیگو دمان تولوین که مویال هوسی مادا گوبل کدایو هوسی مادا یو مرکان این گانته لغو دیگو سیدو کل گوبل کلیبان دکمه دو کسوف تولیرادو کویه تمون قبل ایجاد نفت هدا این مرکان گانته لغو دیگو و گوبل کلیبان کتیرسن وایرر نوع سیار دعای و داد کن نگی مرکان لغو هلاگی و محوها گریان نگی آردال لغو گویی و دولت دی میشی جوته ایدم دی دولت دی دو میشی جوگه فدرال که ای مرکاتی کوچین مانن عد این لامی کنالوس وجود بی و دیگر کنن کلا سوگلی چاموک بالا ویرای و حالا ویرای مال بلی را دو طول ایال ویرای و حالا ویرای ملی را دو اردا اول اردا هربور ملی را دی ویرارن لگسوره ویرارن گوچی ملی را دی بی ویرارن گوفای ویرارن رارو ملی را دی ویرارن داد فرب بدن او ایلا کنتمیه خروع. ایا کودنتی داد فرب بدن او کلان وی کودا وعین خاله انتی فرب بدن او کلان وی گوین انتی فرب بدن او گل یالله ی آری ی دمیره از کودا جرن وی قاتن. ای آنها کود دگال دمانان او دیار گروین مانان لسونین او دیار اومدن ندی کماهن. لب که این کاسه های او مامول ک ارمیا او کدم بیی با نگود دعایش و ماله هدانو نهایو دیگان ک دعو. قبل كداوة ديغان كي سكونو الهدان ونهي أدقال كو وحاو كبلامي قبل كداوة كودي بشي باقومي إلا إيا أفرتي بشي باقومي إياغو صوور ري قبل إياكا مده مقالة مو يالي دحدة دي النواحي جيدا أصدا قبلها چاموك ملب هاربور الگوف رارو إيا قار كمده قبل إياد دقمد هودد واي كودي لين دد سن بدقلياه ودقن أو سوماليه وطرودو دو كرو دافي سوشن إيا كنتون غوف وحان حسوقين سيديد قف او بوكان جيفا وحينا قبين كوبيو طبان قبالي وكامي دا قبال كدا وقارهان دقموين كمو يالي يهودات يغو اسلامر كانا كودا عاي حولو ترابادان او يسوكو جرا لو قيل ياري دنكا كلا وحي ورقر درا اكو سوقا دين دقموين كلاقا هيدي يسالحاد اقارهان قبالي يدا قردسان حروقا دين يمودي واي كودلين دا ترادو دو قاري سوسقال قف أصدو كلا وحي وارر كسو قادين دقمدا ديكا صوفتي قبل كالليبان إيا قبل يدا دا غارهان قبل يدا او دا ديما بوندقاران آدي بسق والين سليمان إيا دونغوي وايكو ديلين دا ترادو دعافي سوشن إيا فارتون قف أدنكا كلا قبل كسيتي غارهان قبل يدا هردين قارو ناسا هبلود مچو سوما دايي وكورفوسوا أجيم علي إيا هولك دو دي وايكو ديلين أفر شخصي أساقال كلان آيكو داوعين أيغو أدنكا كلان أول رجوك تاكو هيا تولوين كهوسي مادة دقمدة تولي قوليدة إيا قبل كفافن أيغو قبل يدا هريري داريمي جفي قلوشا جفي بادية أولا أولا دربيغا قول مايو كنتما أيكو ديلين دا ترادو دو غاريسو كوبي حیانه قبل ایه دا عمبر راجه کالماله اردوی اینکا کلیال دبیل وینه یه ها ساله ای کودلن لباتن قف استاد اکل وحی دگمه دا بابل قبل ایه دا ای کمیت کیهین عناوده هلوبیا رهر بحی کلمی کارا ارروین یه کوکل ای کو حسوقن سگال یه تبان قف استاد تعلم دا وحی دگمه دا گرسو ما کودلن صدون قف آم حس یه هوینا او آم وحب جلبسن او حاله دل جوگا او قدم بین قبل کافر دگمه اینکا ایمی قلبت راسو علکر یه قبل ایه دهوس سیماده ای کمدیهن حرحومی هرگز سیاره شکسا ی بلای بوتای کودلن شنقف اسلامر کان ای جبی اهم بگوین قبلها حرحومی ادغم دایمی قلبت و حین تدر و حسوق فلحن اوجیستن شعب کبری مجدی ده هستی تو بیانی مده او رح نولا مدد در دگان کارم دگارهان مقاله آوده ی وای کوچ مادن داد ور مقبته او گریه دا کنول هنتی دادین اید عن ی دو آرنتا احمق نمده هلوجیستی شعب کسومالی ده ای حکامین تسرای حزب مقرادی شعبی کسومالی ایتوبیه حکومت دولت دیگران کسومالی ایتوبیه و جوهریه مذاحونه دولت دیگران کسومالی ایتوبیه مذاحون عبد محمد عمر آفیان که گلها حل برند مدن محمد رشید ساق مذاحونه کوچک ند دیگران که گلها وسیر دی دمان هرکه کل دوونه حکام
هوغامين تدهيغانكا اي تعسيد تيراني له ادريان رمان شعب وينها تدهيغانكا غارهان قويسسكي اي اهل لدي شعبكا اي سيدا غرطرادا او حاسوق دي ارمادو اي اغو الى هيروغا بريي انو جنة فردوسكا ورابيو